magaalada Mandera ee ismaamulka Mandherana waxaa ka soconaysa diiwaangelinta boqolaal dhallinyaro ah oo daneynaya inay ku biiraan militariga dalkani Kenya ee KDF ta loo yaqaano. Dhallinyaro badan ayaana iska xaadiriyey stadiumka Moi ee ismaamulka Mandera. Haddaba arrintaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyaha qorshaha diiwaangelinta gacanta ku haya. My name is Lieutenant Colonel Franco Otiso. I'm the senior recruiting officer in charge of the team that is recruiting today at this center. Our center today is Mandera East. We started the exercise early in the morning. Magacaygu waa Colonel Franco Otiso. Waxaan ahay ninka ugu weyn ee diiwaangelinayo dhallinyarta maanta iskugu imaatay meeshan oo ah bariga Mandera. Waxaan diiwaangelintan aan bilownay 2:15 oo aroornimo. Waxaa meeshan iskugu imaaday dhallinyaro gaarayso 100. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka dadka bariga Mandera. Tirada dhallinyarada maanta imaaday ayaa caddaynaysa hammiga ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan ciidanka Kenya. Hadda waxaan maraynaa qaybo kala duwan. Waxaan fiirinay warqadahooda, waxaan eegnay sharcigooda iyo sidoo kale qaybta kala duwan ee dhaqanka u ah ciidanka KDF. Hadda sidaad u jeedaan, waxaan fiirinaynaa caafimaadkooda, waxaan eegaynaa indhahooda iyo waxyaabo kale oo uu qofka kaga mid noqon karo ciidanka. The recruitment process of the KDF is a continuous process and every year we allocate slots to different recruitment centers. As we are going right now, there are various centers countrywide where women or female candidates are also being considered. For this specific center for today, we don't have any slots for female candidates, but ku biiritaanka ciidanka waa howl socoto sanad kastana. Waxaan degmo kasta u qoondeynaa tira dad ah. Hadda waddankan oo dhan waxaa ka jira meelo loogu talagalay in dadka lagu qaato ayna ku biiraan ciidanka. Dumarkana sidoo kale waa la qaadanayaa. Hadda meeshan aan joogno kuma qaadan doono dumar, laakiin sanad walbo waan soo diiwaangelinaynaa dumarka. Haddii ay hadda dumar jirin sanad ka dambe, waxaan rajaynaynaa in aan qaadanno dumarka.